السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلتي وعنو حسلين الهانتي بها دوضياشة دانا جعلناها قوبك الساها ومقل كيغا يموقال كيغ بنتك السوغار يو وحل السوغار منتين دي سوى تمنش دي وحي ور عالم كي يقودها ديغا ندى سومالو دكتن نغا السوغار يي واركا ديرها برها لك نغضا وحيد لسعو تندون تاها لغا مونا بعر تنورا قوضا بدا واركا يغا قدو واركرونا وحاكم دا golaha wasiirada Soomaaliland oo dood iyo fanaqay ka yeeshay oo daras miisaaniyadeedka 2022 ilaa 2024 xisbiga mucaaradka ay wadani ayaa dhigooda xisbiga kulmiye ku eedeeyay inuu damac kaga jiro inay sheegtaan guusha ay soo hoyeen isbahaysiga mucaaradka Soomaaliland taas oo ay ka soo hoyeen shirkadooda golaha wakiilada ee Soomaaliland taas oo majaraha u qabteen dawladda Israa'iil ayaa xoojinaysa duqeymaha ay ka geysanayso waddanka ay jeerka yihiin ee Lubnaan. Ururka Taliban ayaa hanjabaad culus u diray madaxda dawladda Afghanistan. Intaasi waxay hayaan qodobada wararkayaga ugu doorka roolne imika iyo haatana qodobada iyo qodobo kale faahfaahsan. golaha wasiirada Soomaaliland ayaa dood iyo falanqay ka yeeshay oo daras miisaaniyadeedka 2022 ilaa 2024 sida faahfaahinta warkan inoogu soo baqaadi doono wariyahayaga Guuleed Maxamed Cismaan fadhigii 77-aad ee yeeshan wasiirada Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa lagaga dooday oo daras miisaaniyadeedka sanadaha 2022 ilaa 2024 fadhigan 77-aad waxa golaha wasiirada Jamhuuriyadda Soomaaliland shir gudoominayay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu heliyay madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Siidii waxaana golaha warbixin ka dhageystay ugu horreyntii wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo golaha warbixin ka siiyay qorshayaasha lagu dardargelinayo nabadgelyada guud ee dalka halka ay maraysay dadaalada ay ciidamadu kala duwan ee amniga ugu jiraan sugidda amniga qaranka iyo gudahaaba waxa geesta kale golaha warbixin ka dhageystay ku xigeenka wasiirka arrimaha dibadda Liban Yusuf Cismaan oo golaha warbixin ka siiyay qodobada uu ka kooban yahay buugga xogsidaha qaran oo wasaaradda arrimaha dibadda ay soo diyaarisay loona qaybiyay nuqullo ka mid ah golaha wasiirada golaha waxa kale uu warbixin ka dhageystay wasiirka horumarinta maaliyadda Dr. Saad Cali Shire oo golaha warbixin ka siiyay oo daras miisaaniyadeedka sanadaha 2022 ilaa 2024 iyo xaaladda dhaqaale ee dalka isagoo wasiirku golaha la wadaagay saadaasha dakhliga iyo waxyaabaha mudnaanta la siinayo ee lagu kharash gareynayo waxaana fadhiga lagaga hadlay xaaladda dhaqaale ee dalku ku sugan yahay waqtigan intaa kadibna golaha waxa uu dood ka yeeshay oo daraska miisaaniyadaha 2022 ilaa 2024 ugu dambeyntii golaha wasiiradu waxa warbixin ka dhageysteen wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Soomaaliland Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare oo golaha warbixin ka siisay dadaalada ay wasaaraddu sii kordhisay ee lagaga hortagayo xaalufka deegaanka gaar ahaan rashidista dhirta qoyan ee laga sameynayo dhuxusha oo maalmaha dambe si sharci darro ah xawli looga ganacsado iyo dadaalada wasaaraddu ilaa iyo hadda kaga hortagtay ama ku joojisay xaalufinta lagu hayo deegaanka oo ay laba jibaareen xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa dhigooda xisbiga kulmiye ku eedeeyay inuu damac kaga jiro guusha ay soo hoyeen isbahaysiga mucaaradka Soomaaliland sida faahfaahinta warkan inoogu soo baqaadi doono wariyahayga Cabdi Fataax Reed xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee wadani mudane maxamed faarax ayaa sheegay in guuldaradii xisbiga kulmiye uga soo hoyatay doorashadii soomaaliland ka dhacday ay maragfar u yihiin in shacabka soomaaliland ay dhabarka u jeediyeen xisbigaasi islamarkaasina ay rabaan isbeddel horumar u jiheeya xogayaha arrimaha gudaha ee wadani waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in xisbiga kulmiye uu dib isku qiimeeyo sidoo kalena hoggaanka xisbigooda wadani ay yihiin mas-uuliyiintii keenay guusha isbahaysiga mucaaradku gaadheen xogeye maxamed faarax oo warbaahinta kula hadlay hargeysa waxa uu xisbiga kulmiye ku dhaliilay inuu kala garan waayay guuldaradii la soo daristay iyo guushii mucaaradku ay gaadheen ka xisbi mucaarad ahaana ay u arkaan doorashadii shirgudoonka guul qaran oo soo hoyatay qaranka soomaaliland waxay bulshada soomaaliland fariin cad ka dirtay oo jawaab cad ka bixisay doorashadii dalka dhacday waxaanay fariintaa u dirtay xisbiga talada haya kulmiye waxa runtii ahayd inay isqiimeeyaan dib isugu noqdaan sharaf weyn anagu waxaan noo ah in shacabkaygii Soomaaliland ee aan ku faaninay ee aan u ballan qaadinay dadka isbeddel ka dhaco inay nala garteen taageeradii ay xisbiga wadani markii hore u hayeen ay sii laba jibaareen sharaf weyn runtii noo tahay oo waxaan ku faaninaa maanta hoggaamiyeyaasheeda ama hoggaankayga xisbigu waa hoggaanka keenay guusha maanta lagu naaloonayo waxa runtii sharaf ah inaan haddana qabsanno annagoo isbahaysiya baayradii goobada degmooyinka goobada degmagaalooyinka waaweyn
waxaadana guul labaad oo ah oo dhabar jab ku ah xisbiga talada haya kulmiye inay dhacday shir gudoon inay ka guuleysan saddexda arimood bay igoo isbarkan oo ay tahay anagu aragnay inuu qarankan guuleystay oo qarankan sharaf ku leeyahay oo sumcadiisii maanta dib u soo noqotay oo ay noqotay doorashadii baarlamaanka ka dhacday in dalka lagaga badbaadiyay inuu baarlamaanka inuu ka mid noqdo wasaaradda wasaaradaha xukuumadda kulmiye oo maamusho kamida mid kamida waa laga badbaadiyay taa waxa mahadeeda leh xildhibaanada sharafta leh waxa runtii wax lala yaaba ah in xisbiga kulmiye ee guuldarradu wani ka soo gaadhay ee runtii la dhowrayay meel lahaa waxba yaan lagu tiigaalin in rag kamida u hadlayay oo aan isleeyahay waxay kala garan guuldarada iyo guushii bay kala saari kari waayeen oo garashada caqligiisaasiisay inuu kala saari kari waayo maanta guuldarada iyo guusha waa nusqaan weeye waxaa idinu la xishoodo inuu la khajiro nasiib darro nasiib darraas waxay dul taallaa maanta xisbiga talada haya kulmiye waxaanay u muuqataa raggii guuldarada soo hooya dhabarka xisbigaa ka jabiyey ilaa hadda inay hadlayaan caqliyan ummadda laga xishoodo ahayd xisbi ahaan inay u khajilaan bay ahayd waxaan soo jeedinay dib isugu noqdaanoo halay guuldaro ka raacday isweydiyaan xogayaha arrimaha gudaha ee waddani waxa uu sidoo kalena sheegay in doorashadii soomaaliland ka dhacday ay bardhammaad u tahay talada xisbiga kulmiye waxaanu ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay afhayeenka xisbiga kulmiye mudane cabdinaasir buuni waxa uu xogayaha maxamed uu xukuumadda soomaaliland ku eedeeyey inay ku fashilantay waxqabadkii bulshadu ka sugaysay madaxweyne biixin ay la gudboon tahay inuu xukuumaddiisa dib u habeyn ballaadhan uu ku sameeyo doorashadaa dhacday inay dhammaad u noqon doonto talada xisbiga kulmiye maanta hawhayo waana gebagabadiisii waxaa runtii su-aalaha in la isweydiiyo ma waxaa hogaamiye fadhiyada ah ninka doorasho galay xisbiyada doorasho galay hogaamiyaasha doorasho galay ee soo xulay ragga maanta haldoorka dalka ka ah ee keenay guushaas badaldoonka ee ku guulaystay fikirkoodii ay soo dhigeen shacabkoodiina mar labaad ay ku siiyeen kalsoonidii ay u hayeen mise waxaa fadhiida xisbiga talada haya ee awooddii dowladeed leh ee awooddii ciidan leh ee awooddii miisaaniyadeed leh ee ku fashilmay doorashadii u galay waa su-aal isweydiin leh su-aashaana waxaa isweydiin doona xisbiga talada haya kulmiye waxaan soo jeedinaynaa ummadda in laga xishoodo kulmiye waqtigiisu waa dhammaaday bilxaqiiqata waa dhammaaday waxaa dhammeeyey dadka maanta u hadlaya ee mas-uuliyiinta u ah ayaabad arkaysaa nooca ay u hadlayaan xisbiga ay kuwaasi tala u hayaan guuldarran weye guul ma raba lagama filayo soomaali waxay tahdaa ciridkan arka yeelka kama soo jeedaan ragga ay kuwaasi mas-uuliyiinu yihiin dalkan meel ma gaadhsiin karaan xukuumadda talada haysa kulmiye waxaanu qabnaa inay fashilantay inay ku fashilantay doorashadii dalka inaa ku fashilantay waxqabadkii dalka inaa ku fashilantay wixii loo doortay madaxweynaha dee waxa la gudboon inuu maanta xukuumaddiisii dib u eegis ku sameeyo xukuumaddana maaha maanta xukuumad dalka ka saari karta marxaladda inay ku jirno ee dhaqaale loo baahan yahay ee cadaalad loo baahan yahay ee dubahabeyn guud oo dalka loo baahan yahay waxa aan aad ula sii yaabay ninkaa hadlayay shalay wuxuu yidhi isagoo hadda saddexdii xubnooda shirgudoonka ahba ay mucaarid yihiin ayaa waxa yidhi gudoomiye ku-xigeenka koowaad baan helay gudoomiye ku-xigeenka koowaad waa giiro xisbiga u cudbo ka soo baxay malaa isagu wuxuu ku ogaaban malanayaa malaa wuxuu haystay inuu kulmiye ka soo baxo riyoonayaa malaynayaa labada kale xisbiga labada xisbiga isfahaysay labada waxay ka soo kala baxeen Ucud iyo Wadani waxa ku leeyahay meeshaa ma jirto haddana wuxuu sheeganayay inuu shirgudoonkii qayb ka yahay Cabdifatax Raad Real TV Hargeysa Shacabka gobolka faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia ayaa sameeyay xoolo ururin ay ku caawinayaan shacabka lagu xasuuqay gobolka City sidoo faafahinta warkan inuu ugu soo diray wariyahayga Cawka Cali
كدب مالما كهر مركز شعب كقلبيت كقبل كسيتي قارهان مقالدة قربعي سلقو حسوق داد شعب حول داكا تبيريليا اينا حسوقين عيدان كعنفرتو شعب كدولو ديگان كو سوماليدو ولقايف ساني اسلامار كانا كدام كانا يردباتدا شعب كوالالوهو ده لقو حسوقين مقالدة قربعي سي واحي شعب كدولو ديگان كو سوماليدو قارهان وقبل كفافن ويسو كاكوبن كو يطوين دقمو يسودو كلاسة تحمام المقالو اسميين حول ورورين ين راشين كنوعيدي سكالدوين سلو قارسي شعب كسو barakacaya gaas odayaasha dhaqanka ee gobolka faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida oo iyagood u tafaxaytay garabistaaga dadka ku soo barakacay dagaaladan hantidoodana la boobay ayaa goobta ka hadlay waxayna sheegeen inay hadda hayaan 1200 oo neef iyo 2000 oo raashin ka noocidiisa kala duwana waxayna u mahadceliyeen cid kasta oo ka qayb qaadatay ololaha lagu garabistaagayo dadka dhibaatooyinka ka soo gaadhay galbeedka gobolka City ogaasaha Carab Yusuf oo goobta ka hadlay waxa uu sheegay in xoolahan ay soo ururiyeen ku garab istaagayaan shacabka galbeedka gobolka City waxaana sheegay in dhamaan 19 ka gobol ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo 6 maamul magaalada qayb ka yihiin xoolo ururintan waxaana sheegay in gobolka faafan yahay gobolka ugu horeeyay ee xoog saaray isla markaana uu tafaxayta caawinta dadka ku soo barakacay dagaaladani galbeedka garbaciisa ku noolaa ee la xasuuqay maatidi iyo maxasti ka hadhay sida aan ula qaybsan lahayn dhibaatooyinka ku dhacday ayaan ugu tala galay adigan 1200 ee neef ee darkaysan iyo 2000 ee kiish iyo 250 jirkaan ee saliid ah waxaan laakiin aad ugu mahadnaqayaa anigoo ku hadlay afka golaha guurtida gobolka faafan gaar ahaan gudoon ahaan gudiyada heerarka kala duwan ee heer degmo ee khaasatan 19 ka degmo ee guurtida degmooyinka oo marnaba daal iyo rafaad dhibaato wax ay soo mareen baan harsanin ama aan daalin annaguna maanta waxaan diyaar u nahay heedaha ay qusayso ama cida ay qusayso inaan ku wareejino waxa inta dheer oo idin ku daraya 19 ka gobol gobolka faafan oo maanta aad joogtaan mooyaan inay dhaxda ku soo jiraan sida iyo si la mid ah gurmadku isdaba soconayo marnana aanan kana sanayn ilaawi doonin intuu ka socdo gobolka galbeedka City dagaalkaas iyo naxariis darada iyo dulmiga iyo xasuuqaasi heel iyo hoon naf iyo maal inaan garab taaganahay walaalaheen ayaan idin cadeyn sidoo kale goobta waxaa ka hadlay qaar ka mid ah odayaal dhaqmeedka goobta ku sugnaa ururna ee shacabku u ururiyeen in ay dadkooda isku garab taagaan dadkaas oo aan u qaybinayno dadkii lagu xasuuqay dadkii lagu xasuuqay garbaciise silcala maxaa waxaan soo ururnay xoolo dhan 1200 oo neef 1000 kiish oo ah raashina 2500 oo saliida waxaan ugu mahadnaqayaa oo mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa dadweynaha degan gobolka faafan 19 kiisa degmo ee isku xil qaamay in ay hiil iyo hoob la garab istaagaan walaalahooda Soomaaliyeed ee la gumaaday sida oo dayal dhaqmeedka dowlad deegaanka Soomaalida xaqiijiyeen deeqdan ayaa la rajaynayaa in ta badan dowlad deegaanka Soomaalida inay maalmaha soo socda soo gaari doonto dayal dhaqmeedka deegaanka Soomaalida isla markaasina lagu wareejin doono dadka ka soo barakacay galbeedka gobolka City Cabdi Cali Ibrahim Television Korial degmada Shabeelle ee gobolka Faafan shacabka iyo maayirka magaalada Hargeysa ayaa olole nadaafadeed ka fuliyay dhaamka magaalada Jigjigayr ee magaalada Hargeysa sida faafaynta warkarin ugu haya wariyahayga Cabdi Qadir Makaawi qashinku waxa weeye dhibaatooyinka ugu waaweyn ee waxa weeye bulshadeena maanta haysata hadda waxaan ku suganahay bartamaha dhaanka xaafada Jigjigayr ee magaalada Hargeysa halkani oo ay ka soo coto ololaha nadaafada ee ku baaqay duqa caafimaadka Hargeysa Cabdi Kariin Axmed Mooge Liiban in iyadoo khamiis walba laga qabto magaalada Hargeysa ololaha nadaafada ayaa saaka waxa lagu waabareystay bartamaha dhaankan ee ku yaalla xaafada Jigjigayr anigu maanseero gaaban ayaan u tiriyay maalintii khamiistan ee ku asteysan nadaafada maansadan oo ah muddeed haminaysay Hargeysay muddu higsigaagii ku hoobtay hog dheer hadday maanta joogtaalkaad hibanaysay hiilna mawla ku siiyay ka toos hurdado hal qulayno nahay hays raacda Hargeysi haro loo soconaa ka reebi naftada fiican bay horta saaka hawsha bilaabantay hawshan oo runtii dadweynuhu ay si weyn ugu baraarugsan yihiin bilowgeeda iyo maaragtay uu leeyahay maayirka caasimada uu ku suntan yahay dadweynaha xaafadan iyo xaafadaha ku hareereysan oo dhan saaka hirtii hore ayay bilaabeen abaabul fiican ayaa jira oo caasimada guud ahaan laga dareemayo shacabku waxaan leeyahay
ونن ولو بدل كان نجعله إلى هنا نقابورة إن إنه سيدنا قريه إنه نضيف سنة إنه مجاله إنه نضيف سنة إنه وإنه غير كني لجين وقف عننا تاسنا إن جاي نوت هاي شرف وقت اللي بعد صار على وحوي ضد كون وجد جينا إن ماشى عن ما تنضيفني تعب كاسكو بحين أنا عروري عشواله يا عامي علماء وأنا لوك على هري ما دحدي دولة دهوسة أنا لوك على هري نحن كسر علنا ضد كاس ضد كون وقعد سنة على ورك الداعي نضافته وشدر الإيمان نبي صلى الله عليه وسلم إلهنا سبحانه وتعالى القرآن كسر كل شيء إن الله يحب التوابين ويحب المتظاهرين مركي أنا ورجني وحوي دمان شغلها فيكو وحوي أقسمها هذا فيكير دمان شغله وينو هو جامين يان ساكن وحن كسر حاضرني أنو وحوي حول معلومات كييجي شقق كتيرنا إن أنا وحوي باقي ما يركا يا عصمة وحوي أولي هذه نضافته كغيب قادنو وحن لي حشيش خلاص صبح خلاص صبح خلاص صبح خلاص صبح هل يسكت هكذا حشيش كه تمرك وحن لي دريا حفايدين ويرك فرح كوجريا هني لقى شو شيء حفايدا يا وحن صوت طولسان يدو حكوا صوت طولسان هذا لين من ناقول يحشيش قاعد سار وحن كل اللي حفيد حفظ دو صوب حكوا ما أنت خميس تلا دو ولا بحية قف كستابو وقف زبلي هي على صوب حو بخشك على سكور ريو ومرك هوا حن كل ده إنه بيمنا ده فيدين إنه ده تي مرك هاي إنك تدي مسكوا كقيم قاضنيان وقبت يكسكين ويجوعان حوجي وحكي استنا ويل قرب تهين ولي هوا شبان وضنا ومال كستو مال كستو مرت فرت إنه في قانون هجاتي لنا هذه هذا ما يرك ما يرك أسبوع قبلي هل كاجسي وطبعاً لين هاي ساعك استديو بانو ساق الله يسقونا وحمل الشيء إنه ليح يسبح لنا ساعك شوي نعم كسر ساعك هو هاي صدي مكوي هاي ويدي مغطاه عبد القادر مكاوي هريال 24 في هرجيزة دورشنا قال كسر البرلمان الصومالي يا هيا كسر عت الدولة قبل هذا حل الدولة قبل هذا قايبة كمدي عصام مجابين حل ما ندوم تردونا صدفة فاهم صور كان ينقول صدر وريها قال أبا هل كان ينقول صور رمح حسين سيجني وحاسي حبسم الله أصعد الدورشدة مدنياشة عصب أقل كسرة تعصر دوان لقى باللعبي الدولة قبل هذا كلا أهجب لن يكون فرق البيت هل كان مامور قبل هذا كجل مدوج يهرش بلا أي وضان قبل قابض عودين تا أقل كسرة سقالي لبعتين كي جولاي يا لقبت الدورشدة حبناها أقل كسرة أهجب لن كواس أوكو وان أفرح بنوت وذرت الجود حبناها أقل كسرة أهجب لن وسديد دورشدة سي وحاقو صبحي هلبانا اكميديهين سنتر عبدالله شيخ فرتاق ايو افتن حسن باستو هرأي وغمدها بارلمان كي تواناد جبلان يا قرشين ايسا اينا يدوان صودم يسرطو دورشدة افرت كرسي اي اقل كساري كسو قليا جبلان دولد قبلات كوفر قلبيدا يا لبدي اغوستو قباتي دورشدة احبناها اقل كساري اي مامنكا وحانا كو صبحي شان حمنو تاسي وحاي لمعنا تهي اينا يوهر سنتها دورشدة سيدة حمنو نود كونفر قلبيدا يا لغا سو دورتا سيديد سنتر سومالان انتا لغو دقلين عدانتا سنتر اسكا وحاقلاف حوغان كرده يا قودي قد دورشاد مامولي لها ووحا يباكو قول درستين اي قبطان دورشاد دحدود اه وا اسكدح دورتان قدومي اي كوحيغان حفيسك وسيرك كواد اي حكومة دا ووضي دادالو حوغان يا شاقين وصو قبقب اي قلاف كسر مركان احراد افسيون الدورشاد قودي قلقو قبان ايو ما لن تسبتي دا اي نوغو صوفو الله دورت قبلات قلم دوغو سي اذا اغو مشقل سن دغالة كرنا الشباب وصو عصبونا دي غيب تباري اي قبل كمودوغ ايا سو قد بسي iska xubnaha gudiga qaban qaabada doorashada aqalka sare qor qor ayaa wajahay culayska ugu badan maadaama kuraasta qaar ay ku loolamayaan siyaasiin waaweyn iyadoo xubnaha hore uga fadhiyay ay doonayaan soo laabasho fila Soomaalina ay saareyso cadaadis ah inuu danahooda ka shaqeeyo si lamida maamulka galmudug dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa soo gudbisay liiska xubnaha qaban qaabada doorashada aqalka sare walow ay jiraan muran iyo isfahan waa ka dhex jira xulista gudiga Hirshabeelle waxa horyaala imtixaan la mid ah kan galmudug waana tan keentay in maamulku uusan wali soo saarin liiska musharaxiinta aqalka sare maamulka Puntland ayaa ku jiray xuska munaasabada 2 Agoost balse markii dambe uu madaxweyne Saciid Dani fadhi la yeeshay odayaasha dhaqanka waxa ayna isla meel dhigeen arrimaha doorashada iyo xulista xubnaha aqalka sare ee ku matalaya dowlad goboleedka Puntland ka hor shaacinta liiska musharaxiinta hoggaamiyaha Puntland waa inuu la tashadaa dhammaan dhinacyada ay qoseyso mana jiro cadaadis dowladda dhexe uga imaanaya waana tan uu ugu duwan yahay dowlad goboleedyada kale ee dalka musharaxiinta madaxtinimada ayaa qudhooda waxay wadaan oo la hoose oo ay ku doonayaan
inay ku soo saartaan senatoro sida mushriixiinta ugu kala adkaadaan kuraasta aqalka sare waxay soo saareysaa mushriixiinta ugu cadcad jadwalka doorashada waxaa ku cadeed in xulista senatka ay ku soo dhamaato 3 maalmood oo ka bilaabanaysa 25 July balse maadaama dib u dhac badan jiro haddana waxaa laga cabsi qabaa inay ka sii dib marto doorashada madaxweynaha oo loo mudeeyay 12 Oktoobar oo hadda ka dhiman 2 bil Xuseen Maxamed Sigaane Horyaal TV Muqdisho Telefishanka caalamiga Horyaal TV ayaa warbixin ka diyaariyay inuu eebihiiba u siiyay inuu sameeyo codadka xayawaanaadka kala duwan iyo gurmadka degdeg ah Al Maxamedow codka ugu horeeya ee bulshada la wadaagi doonto noogu bilow codka ugu horeeya ee uriga kamida waa sida tan codkan balaaskuna waxa weeye sida tan imaka kana codka diiga sida tan waranaya codka in riyaha waxa kamida sida orgoco kale sida tan waranaya isaguna codka marku orgoco kale oranayo in askana waad ka rida in iyadana xoorisana kale ay u dhacaysa anna waad ka bisada waxa waranay isaguna kan ku saaf jiray weeyeen waa codka dameerka sida tan isaguna yiraahda Maxamed waxa kuma kaga waramo halkan deganahay qolada dheer baan deganahay magacaygu waa Maxamed Yuusuf Qadhi waxaan nin suuq iskaga jira marqmaal oo iska shaqaysanahay waa Sayid Maxamedow waxaan nooga warbixisaa goorti ugu horeysay ee hibadan isku aragto ama aad soo bandhigto waxa ahayd walaal 2022 ahayd aan isku didi jiray inaan sameeyo tartan saas ay ugu kaliftay inaan codadka ku sameeyo aan de bulshada la wadaago taariikhdaas ah 2022 walaal waatay 2022 ayay ahayd waqtigii ugu horeysay ee hibadan isku aragto Maxamed maxaa ka haysay inaad soo bandhigto oo bulshada la wadaagto waa xabiiga ma haysan laakiin intaa waxaan fursad u maandiyay chance laan baheed laakiin ma kan chance u helay waxaan sii u baahanahay waxaan meedhadeli karaan isku day oo bulshada la wadaag oo table war faahfaahinayo si aad bulshada aad ugu soo bandhig lahayd aad chance ka maanta uga faa'iide saasa marka aan jaalaynaan igu kaliftayna halka yimaadoon dadka la wadaago bulshada taasi waxaan ku soo gabagabeynayna warbixintii aynu ku eegaynay hibooyinka uu eebsiyay Maxamed dabcan Maxamed hibooyinka idin la wadaagay wad arkayseen waxay ahaayeen hibooyin dadka soo bandhigaan ba dadka leh dhif iyo naadir yihiin haddaba hadda wadaadigu aad leedahay hibo ama wax bulshada ka duwan uu eebsiyay soo bandhig baan ku leenahay intaynu warbixintan warbixin xigta ku kulmi doono hadii Rabraali ka noqdo aniga tiimka Horyaal TV waxaan kaga taganaa isma dhaafno fi amanillah wa salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh hay'adda dowladda xuquuqda aadanaha Amnesty International ayaa ciidamada amaanka ee Nigeria ku eedeysay inay dileen in ka badan 115 ruux xilli ay ku guda jireen hawlgal ciidan sidoo faafaynta warkan inuu ugu hayo wariyaha Siciid Cagjar ciidamada amaanka dalka Nigeria ayaa lagu eedeeyay inay dileen ugu yaraan 115 qof kadib hawlgal ka dhana kooxaha oo walaalay gooniyo goosadka gobolka Koonfur Bari ee dalkaasi sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday hay'adda Amnesty International sidoo kalena waxay ku eedeeyeen ciidamadu adeegsadeen awood xad dhaaf ah dhinaca kale rabshadaha sanadkan ka dhacay gobolka Koonfur Bari ee dalka Nigeria ayaa galaaftay nolosha ugu yaraan 127 qof oo ha xubno ka tirsan laamaha amaanka sida ay booliisku sheegayaan waxaanay sidoo kale warbaahintu sheegtay in la weeraray ilaa 20 saldhig booliis iyo xafiisyada gudiga doorashada garabka xaq jirka ah ee kooxda la mamnuucay ee loo soo gaabiyay IBOB oo ah dhaqdhaqaaqa raadinaya madaxbanaanida qoomiyadda Igbo ayaa lagu eedeeyay rabshadahani laakiin Igbo waxay beeniseeday mahasi hay'adda Amnesty International ayaa sheegtay in jawaabta ay bixiyeen ciidamada amaanka ay ku jiro militaryga booliiska iyo hay'adaha sirdoonka ee DSS ay dileen
ururiyeen 19 qof oo ay ku jiraan dad raydi. Cadeynta ay soo urursay hay'adda Amnesty International waxay sawir ka bixinaysaa wada xaddaafka ah oo naxariis darro ah oo ay ciidamada amniga Nigeria ka geysteen gobollada Imo, Anambra iyo Ambia ayaa lagu yiri warbixintaasi. Hay'adda xuquuqda aadamaha ee caalamiga ayaa sheegtay inay diiwaan geliyeen ugu yaraan 115 qof oo ay dileen ciidamada amniga intii u dhaxaysay bilihii March ilaa iyo June ee sanadkan ku guda jirno. Waxaana booliska Nigeria ka jawaabi kari waayeen eedeymaha loo soo jeediyay. Markin warbixintan sidaa daraadeed kama jawaabi karno ayaa uu yiri afayeenka booliska dalka Nigeria Frank oo la hadlay wakaaladda wararka AFP. Amnesty International ayaa sheegtay in qaraabada dadka la dilay ay u sheegeen inaysan ka mid ahayn kooxaha xag jirka ah ee weeraray laamaha amniga. Waxaana sidoo kale Amnesty ay sheegtay inay diiwaan gelinayso kiisas xarig sharci darro ah iyo jirdil ka dhacay gobolka iyo xasiloon darada halkaasi ka jirtaba. Bishii la soo dhaafay hoggaamiyaha Aibo Mani Kanu ayaa lagu xiray wadanka Kenya sida ay sheegtay qareenadiisa, waxaana dib loogu soo celiyay Nigeria si loogu qaado dambiyo qiyaamo qaran ah. Ururka ayaa la sheegay inuu isku dayay inuu dib u soo nooleeyo jamhuuriyadda Bavaria ee baaba'day taasi oo ku dhawaaqisteeda madaxbannaanida ay horseeday dagaal sokeeyo socday muddo 3 bilood ah intii u dhaxaysay 1967 ilaa 70-kii. Waxaana dagaalka sidoo kale ay ka dhasheen gaajo, cudurro ay ku dhinteen in ka badan 1 milyan oo qof oo u badan qoomiyadda Igbo. Magaalada Wajale ayaa maanta laga bilaabay olole nadaafadeed, taas oo bulshada halkaas ku dhaqani ay si weyn uga qayb qaateen. Sidoo faahfaahinta warkani mar kale inuu soo diray wariyaha Said Hanad. Halkani oo ah gudkii hore xashiishka isla markaasina ay jaarhayeen xabaalaha lagu aasimay tida ayaa waxa maanta gudkani laga bilaabay olole nadaafadeed kaasi oo lagu kala rarayo xabaalaha iyo gudka. Waxaan ololahan ka qayb qaadanayay qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Wajale iyo maamulka magaalada Wajale, shirkadaha kala duwan ee ka howlgala degmada Wajale sida Somtel iyo Premier Bank. Waxaan ololahan nadaafadeed lagu baabinay gudka xashiishka ka hadlay gudoomiyaha degmada Wajale, gudoomiyaha ku-xigeenka iyo xogayaha fulinta dowladda hoose. Waxaan hadaladooda ka mid ahaa saaka oo ah maalin khamiisa oo ah sidii caadada noo ahayd maalintii ololaha nadaafadda ee aanu ka degmahaan u qorsheynay, taasoo muddo sanada soo socotay. Inkastoo aanu baaq dheer dirnay in bulshada iyo iskaashatada iyo cid kastaaba ka soo qayb gasho, iskaashatooyinka maanta ka soo qayb galay aad bay u mahadsan yihiin, iyo qolada Premier Banka aad baan ugu mahad celinaynaa, iyo cid kastoo ka soo qayb gashay culimada magaalada hadday tahay degmada ka bedelnay. Runtii waxaanu doonaynay bulshada Wajale oo dhan seen maalmahanba u wacyigelinaynay in la isku soo baxo. Degmada Wajale habeenkii waxaa seexday 10,000 oo qof in ka badan, laakiin bulsho badan oo aan ka soo qayb gelin. Iyakana waxaanu ku wacyigelinaynaa, ku goobaabinaynaa inta qashinku kuu jiro ayuu xanuunkuna kuu jiraa. Waa inoo muhiim inaynu gacmaha is wada qabsanno oo aynu nadaafadda ka shaqeyno. Iyakana waxaan ku goobaabinayaa insha Allah maalinta dambe inay ka soo qayb galaan. Ololaha sidaan u bilownay ayaan u sii wadi doonaa hadduu la yidhaahdo. Waxaanan idinka mahad celinaya si gaar ah mar koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad ba idinka mahad celinaya sida aad ugu soo diyaar garowdeen inaad uga qayb qaadataan ololaha nadaafadda degmadiinna, oo aad isku taagtaan oo turjuntaan ood ka jawaab celisaan inaad diyaar u tihiin horumarka degmadiinna ee dhinac walba ah, ilaa heer degmo iyo heer qaranba. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Tahay xaafadaha magaalada, saddexda xaafadood ee magaalada oo hawsh ka socoto, intaba maamulka uu hoggaaminayo gudoomiyaha degmadu barbarkay ka baxdaa waa bakay la qaleen in ay sasaaran yihiin gudka xashiishka iyo xabaalaha, kaasi oo markii u horreysay indhaha iyagu ay qabteen aan go'aansanay inaanu kala saarno xabaalaha iyo gudka xashiishka. Marka khamiistii hore ololaha nadaafadda waxay noo hirgalay in aynu maxay hayday gudkii xashiishka ka rarno. Maanta oo aynu joognana waxaynu rajaynaynaa insha Allah haddii eebba yidhaahdo inaan gudkii hore ee xashiishka in aynu isku dhufanno ama maxay hayday aynu aasno intii khashini agagaarkiisa ahaydna aynu gurno innaga oo iskaashanana. Dhanka kalena wax iyaguna halkaasi ka hadlay oo ka qayb qaadanaya ololaha nadaafadeed shaqaale weynaha shirkadda Somtel iyo Premier Banki laantiisa Wajale. Waxaan halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta shirkadda Somtel iyo Premier Banki oo ka warbixiyay qaabka ay saaka uga qayb qaadanayeen ololahani. Waxaana hadaladoodu ka mid ahaa waa maalin weyn annagu Premier Bank ahaan waxaan maanta ka qayb qaadanaynaa ololahan. Waxaan kuga qayb qaadanaynaa shaqaaleweynaha Premier Bank ee laanta Wajale. Mar walbana Premier Banki laanta Wajale wuxuu taagan yahay inuu ka qayb qaato bilicda
iyo nadaafada magaalada waxaanu diyaar u nahay mar walba premier bank ahaan inaanu ka qayb qaadano horumarka magaalada dhinacu doonaba waxaanu hadda ku suganahay godki weynaa xashiishka laga rareeyay waxaanu u baahanahay inaanu xashiishka wax ka qabano waay nabiga kaleey salaatu wasalaam wuxuu yiri nadaafatu shadru min al-iiman nadaafadu waa qayb kamida iimaanka weeyii maanta samteel ahaan iyo dahabshiil guruub ahaan halkan waxaan u joognaa inaanu kala qayb qaadano dadweynaha wajaale nadaafada oo aynu ka gurayno godkii xashiishka soomaalidu waxay ahayn dadka aad u nadaafada jecel aroortii waxaa la arki jiray haweenka soomaaliyeed iyagoo lixda subaxnimo mid walba masiiqaysata markay shaha saarto masiiqay inla beenla koobi jiran daaradaha de waynaan dhaqankii soo celinaa dhaqan baynu lahayn dhaqankeena aan soo celinno dhulkii waxa weeyaan xabaalaha ee godka xashiishka laga dhex qoday godkii xashiishka in laga raray oo maamulkan cusub ee maanta jooga khayr allaha siiyey miisaanka xasanaadkana ha ugu dare ay ka rareen oo ay u wareejeen meel kale oo god xashiisha ay u wareejiyeen waabay ahayd daliil weyn bay nagu ahayd daliishaa weynna waxaan maanta kaga gudbaynaa god xashiishkaasoo aynu aasno oo aynu dhulkaa xabaalihiisii ku soo celinno dhaliishii ama boogtii in badan inagu taalay ee ahayd meydka iyo qashinka oon meel wada geyno inay maanta inaga suushay ilaahay baa mahad leh waxaana mahadda labaad aan u soo jeedinayaa maamulka degmada ee gartay inay garanaysaa mar tallaabada u horeysa ee ay qaadaan ay noqoto inay xabaalaha iyo qashinka kala ra wasiid maxamed arsiid hanada real tv magaalada ganacsiyeedka degmada togojaale dowladda israa'iil ayaa xoojinaysa duqeymo ay ka geysanayso waddanka ay jeerka yihiin ee lubnaan sidu faahfaahinta warkani mar kale aynu ugu hayo wariyahayga siciid cagjar dowladda yuhuud ayaa maanta sii xoojinaysa duqeymo cirka ah oo ay ku qaaday dalka lubnaan iyadoo sheegtay inay ka jawaabayso gantaallo halkaasi lagaga soo tuuray toddobaadkan gudihiisa war saxaafadeed ka soo baxay ciidamada israa'iiliyiinta ayaa lagu sheegay in diyaaradaha dagaalka ay weerareen goobo gantaallada laga soo tuuray dhowrkii maalmood ee tegey iyo goobo cusub oo hore israa'iil looga soo weeraray ciidamada ayaa ku eedeeyey dowladda lubnaan weerarka waxaanay ka digeen isku day kale oo lagu waxyeelaynayo shacabka iyo madax bannaanida israa'iil weerarada cusub oo xaaladda sii murgiyey ayaa imaanaya xilli ay jirta xiise siyaasadeed oo kacsan dowladda isbahaysiga israa'iil oo ka kooban 8 xisbi ayaa isku dayeysa inay ilaal saxbad joojin aan caga adag ku taagnayn oo lala galay kooxda xamaas ee maamusha gaza taasi oo soo gabagabaysay dagaal socday 12 maalmood dhowr dhacdo oo ka horreeyay gantaalaha toddobaadkani lagu soo tuuray lubnaan ayaa diiradda saaraya xuduudda waqooyi israa'iil islamarkaasina maraykanka ayaa si adag u cambaareeyay weeraradaasi lagu soo qaaday yuhuuda telefishinka almanaar oo ay leedahay kooxda xisbi ayaa wariyey duqeymo israa'iil qiyaastii 2 habeennimo waxaana intaasi ay ku dareen inay ku dhaceen goobo bannaan oo ku taala xaafadda mahmadiya ee degmada marjuraal fayeen ku hadlay luuqadda carabiga oo hadla ciidamada israa'iil ayaa sheegay in dowladda lubnaan mas-uul ka tahay waxa ka dhacay dhulkeeda waxaanu ka digay weeraro kale israa'iil lagaga soo qaado koonfurta dalkaasi lubnaan xiisadda u dhaxaysa kooxaha ka dagaalama dalka lubnaan iyo dowladda iyo ciidamada dalka yuhuuda ayaa sii xoogaysanaysa duqeymahaasi kadib ururka daalibaan oo hanjabaad culus u diray madaxda dalka afghanistan sidu faahfaahinta warkan inuu ugu diyaariyey wariyahayga axmed maxamuud kooxda daalibaan ayaa wacad ku martay inay weeraro dheeraad ah la beegsan doonto dowladda afghanistan maalin kadib markii wasiirka gaashaandhig ee dalkaasi uu ka badbaaday iskudaydig iyadoo sheegtay in dalkoodu ku wajahan yahay sida ay ula wareegi lahaayeen magaalooyin badan oo go'doonsan weerar loo adeegsaday bam iyo rasaas oo lagu qaaday wasiirka difaaca ee dalkaasi habeenkii talaadadii ayaa markii ugu horreysay muddo dhowr bilood ah laga maqlay dagaal magaalada kabul ee caasimadda dalkaasi laakiin dagaalku waxa uu ka socday tan iyo bishii may baadiyaha iyo miyada fogfog ee dalkaasi ciidamada afghanistan iyo kuwa maraykanka ayaa sare u qaaday duqeymaha cirka ee ka dhanka daalibaan waxaana kooxdu sheegtay in 4 weerarkii kabul uu ahaa jawaabta weeraradaasi weerarkan waxa uu bilow u yahay halgankeenna iyo aargoosiga oo ka dhanka ah kooxaha hogaamiya magaalada kabul ee duqeymaha ku haya dalkeenna ayuu yidhi fadxulle mujaahid oo ah afhayeen ka daalibaan oo ku qoray baraha bulshada qoraalkaasi ciidamada afghanistan ayaa iska difaacay kooxihii soo qaaday weerarka oo lagu tilmaameysanayay wasiirka difaaca afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaase sheegay inay dhinteen 8 qof halka tira intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen
hanjabaada Taliban ayaa timid kadib markii military-ga Afghanistan ay weeraro rogaal olisa ku qaadeen koonfurta magaalada Lokar halkaas oo Taliban ay ku soo qulqulayeen bilihii u dambeeyay ciidamada Afghanistan waxay sheegeen in markii ay bilaabeen duqeynta ay ka barakeeyeen magaalada ku dhawaad 200 oo kun oo qof oo ku noola waxana Saalax Maxamed oo kamid ahaa deegaanka uu sheegay in boqolaal qoys ay ka qaxeen magaaladaasi ma jiro wada aanu kaga baxsan karno aagga dagaalka sababtoo ah dagaalku waa uu socdaa mana jiro wax dhamaada ayuu yiri isagoo la hadlay warbaahinta gudaha ee dalkaasi Axmed Maxamuud wararka horyaal mid ka mid ah beelaha Soomaaliland degaha oo taageero u muujiyay Aqil Maxamed Ibrahim Koshin kaasoo dhawaan la caleemay sidoo faafaynta warkan inuu ugu eegay wariyahaaga Cabdi Qadir Makaawi mid ka mid ah beelaha degaha Soomaaliland ayaa taageero u muujiyay Aqil Maxamed Ibrahim Koshin oo ka mid ah madaxda dhaqameedka Soomaaliland xaflad si weyn loo soo gaasimay ayaa waxa ka soo qayb galay odayaal dhaqameed aqoonyahan iyo masuuliyiin sidoo kale Aqil ka muddo dheer soo hayay hoganka beesha ayaa waxa halkaasii uga mahadceliyay sidoo muddo dheer uu deegaankiisa ugu hoggaaminayay iyo doorka wanaagsan ee uu ka qaatay horumarinta Soomaaliland wali waa nin ballaaran oo taageero kale ee aan isku leeyahay nahay wax la qabta marka loo baahdo marka waa nin aad u fiican khayr ka shaqaysta ilaahay baa ka dhistaa isiin doona ayaan leeyahay Cabdi Maxamed Ibrahim marka waxaan isku boorinayaa inaan nabad wax la qabano marka hawl soo kordho inaan barbaar iska taalno inaan wax la qabano kaynu u taarka daramna waa ninka maktaba soo hooriya inaan hawlaha ku dadaalo ayaan doonayaa haddii ilaahay naftay dalta caaqilkeena Maxamed Ibrahim Koshin sidaa wuxuu sheegay sida runtii marka laga hadlo waa nin waxqabad leh oo waxtar leh taa ayaan uga markaati furayna aniga oo ka mid ah beesha uu caaqilka u yahay tan labaad waxaan maqlayo in badan in kasta oo aan badan la joogi oo aan idinku qariib ahaan dhawaan imi talka waxaan maqlayay oo in badan dhagaayo ku soo duuleysay in dad badan oo had iyo goorale xaq xaganayay ay jireen oo aan wax qabad saas oo dadka gacan uga haystay aanay jirin wax qabad ahaan oo isagu maskaxdiisa iyo maalkiisa oo intaaba ku wadee hawsha taana aagyaad baan ku mahadnaqayaa dowladda muslimiinta markay isku duuban tahay ay israacsan tahay ee mid la yahay yacni wax kasta waad u guulaysanaysaa xog soo jaha si aad u tafaraado yimaado oo kale la kala leexdo oo la kala tashabo awooda ma yeelanayo marka waxa waajiba waajibna waa inayna muqaasha amarkooda qaadano oo ina raacno oo ina adeecno oo ina yacni lasu hogaansano waayo haddana kala dambeyn waxa ma soconaya yani haddana kala dambeyn oo amal kala dambeyn oo kala amal qaadan waxa ma soconaya marka kulli waxa ku soo gabagabayn lahaa yacni taasna aayaadka iyo xadiista ayaa waxa cadaynaysa in waajib tahay in la qaato waxaan si raacsanayaa yacni Aqil Maxamed Ibrahim Koshin Aqil buu yahay horna uu ahaa imikana uu yahay waanu taagarsanay arrimo badan uu qabtana way jiraan waxaan ceeliyo lahayn ninka geela u hoosada waa nin nooni adagoo hawsha geela cabintigiisa ku adag oo ku filan wuu noqda niman ku filan hadduu ceeliyoodo geelaas ma cabo silcbu mutaago silcaawo ceelka lagaga tagaawo wuu ku ooma waan leenahay daanu nahay beesha annaga waxa wax noogu dayay ninkii ceeliyada ceelka wanaagsan ceelka geela u qabta aan ku aamino ayaa beesha wax ugu dayay waxaan leenahay anagoo aan tabyaalad iyo wax kale nagu jirin waxaanu aaminsanahay inuu ceeliyadiisu beesha waxu taraso mudukar ku tahay sidaa la sheegay Aqil Maxamed Ibrahim Koshin 12 sano ayuu aqilhaa saddex madaxweyne ayaa isku bedelay intuu aqilka ahaa 2019kii ilaa maanta waa saddex madaxweyne waxa weeye cuqaasha iyo madax dhaqameedku
sidoo dhaqanku yahay runtii siyaasad ma aha dhaqan dhaqanku wax bilmageeda wax masalan dee sida siyaasadda maanta aynu naqaano xisbiyo iyo hebelba xisbi magarmasa samaystay iyo hebelba xisbi kala galay ma aha iyo magarmasa iska daba horka siyaasaddu dee ay dhaqankay leedahay dhaqanku wax lama taabtaana ardaygu caqalku yahay tasalu caqalku ahaa maantana isagaa caqalu ah inta halka joogta iyo inta maqan isagaa caqalu ah sidaa la sheegay kulley qofka madaxdii dee mucaarad ku yeeshaa mucaarad Abdulqadir Makawi, Real TV, Hargeysa. Dowladda Suudaan ayaa dhexdhexaadinaysa xoogaga hubaysan ee TPLF iyo dowladda Ethiopia. Sidu faafaynta warkan inagu soo baqadi doono wariyahayga Cabdiraxmaan Carab. Dowladda Suudaan ayaa isku diyaarinaysa inay dhexdhexaadiso dowladda Ethiopia iyo jabhada xoreynta dadka Tigray ee TPLF iyadoo taageero ka helaysa beesha caalamka wargeyska ka soo baxa wadanka Suudaan. Ee Suudaan Tribune ayaa shaaca ka qaaday xogo uu ka helay madaxda dalka Suudaan gaar ahaan ra'iisul wasaare Cabdalla Xamduug oo uu tilmaamay inuu xiriir la sameeyay dowladda Ethiopia iyo madaxda TPLF si laba dhinac loo keeno miiska wada hadalka isla markaana laga wada xaajoodo hal nabadeed loona ogolaado gargaarka bini'aadnimo inuu si nabad ah ku gaaro dadka Raidka. Ra'iisul wasaare Xamduug ayaa sidoo kale ku wargeliyay hindisiisa wada hadalka madaxda gobolka Bariga Afrika ee IGAD Eritrea iyo tiro kale oo ka mid ah wadamada reer galbeedka ee saaxiibada waa ay ku jiraan Faransiiska iyo Mareykanka dowladda Suudaan ayaa aad uga walwalsan colaadda siin kordhaysa ee 9 bilood ka jirta Ethiopia iyadoo aagaga dagaalka ee gobolka Tigray iyo Ahmaradu ay xuduud la leeyihiin wadanka oo ay qaxootigu ku sii qulqulayaan Suudaan saraakiisha Khartoum ayaa sii sheegay in laga yaabo in iska hor imaadida dagaal ay ku sii fidi karaan deegaanada aanay xaaladoodu deganayn ee sidoo oo kulul sida gobolka ay ku nool yihiin dad iyo kala duwan gaar ahaan deegaamada galbeedka gobolka Benishangul Gumus deegaanka Benishangul Gumus oo isna xuduud la Suudaan sidii dhacday bishii December ee sanadkii 2020 madaxa hay'adda Mareykanka ee USAID Samantha Power ayaa salaasadii dhankeeda sheegtay inay taageersan yihiin hindisaha Suudaan ee lagu xalinayo khilaafka Tigrayga waxaan doonaynaa inaan taageerno isbeddelka Suudaan oo ka imanaya meel xasilooni darro oo aan iskaashi la yeelano si aan u xalino caqabadaha ka jira gobolka oo aan xasilooneyn si degdeg ah annaga oo la shaqeynayna Suudaan iyo sidoo kale wax ka qabashada colaadda Ethiopia yoon hal military ahayn ayay jiri haweeneedan Mareykanka u qaabilsan hadalkan ayay ka sheegtay xilli khudbad ka jeedinaysay jaamacadda Khartoum ee caasimadda waddankaasi 17 July madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa la hadlay ra'iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Xamduug iyo ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed waxaanu walaac ka muujiyay si socoshada dagaalada ka socda dalka Ethiopia wuxuuna ku baaqay in loo ogolaado kalmad in loo ogolaado dadka raidka ah kalmada oo aan xad lahayn madaxweynaha Faransiiska ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyay in horumarka xaaladda oo u baahan yahay in la joojiyo colaadaha iyo in la furo wada hadal siyaasadeed oo dhexmara dagaalyahanada iyada oo la ixtiraamayo daacadnimada iyo midnimada Ethiopia ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay madaxtooyada wadanka Faransiiska kadib wada hadalka uu la sameeyay Macron madaxda Suudaan iyo Ethiopia dhinaciisa xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa arbacadii kala hadlay ra'iisul wasaaraha Xamduug ee Suudaan sida loogu baahan yahay ka hortagga dagaalada ka socda gobolka Ahmarada iyo Xanfarta Ethiopia xogayaha Blinken iyo ra'iisul wasaaraha Xamduug waxay ku heshiiyeen inay isla markaana ku dhiirigeliyaan dhammaan dhinacyada inay galaan wada xaajoodida ku aadan xabad joojinta iyo inay galaan wada hadal siyaasadeed oo loo dhan yahay si loo ilaaliyo midnimada iyo wadajirka dawladda deegaanada Ethiopia iyo in loo ogolaado in si buuxda gargaar bir'aadanimo loo gaarsiiyo dadka dhibaatooyinka ay soo gaareen ee ku dhaqan gudaha wadanka Ethiopia gaar ahaan gobolka Tigray. Qodobkaasi waxa uu gun iyo gunaanadu ahaa wixii war caalamka iyo guud ahaan deegaanada Soomaaliya degta naga soo gaaray. Warka waxay idin la socodsiinaysaa anigoo Muna Barjanuura anigaa dhamaan barbaartayga la qayb qaadatay soo jabintan warku. Waxaan idinkaga tagaynaa isma dhaafno. Fi amaanina wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.